shirkeena israa'iil ee golaha hoggaaminta habeer gidir oo maanta soo gudbinaya guddoomiyahoodu waa dhacdooyinkan maalin walba dhacaya ee dhibaha jira in wax laga yiraahdo mudan in wax laga yiraahdo daawadeedana la tilmaamo waxa dhacaya waxa daawada u ah wixii lagu heshiiyey 27-kii May oo golaha wadatashigu qaranka uu go'aan ku gaaray uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyadu oo ahaa qaabka doorashada iyo habraaceedu u dhacayo in wadada ayada lagu socdo oo qaabka ay u dejiyeen iyo habraaceedaba la raaco ciddii ka hor timaada barnaamijka doorashada sida u dhacayso waxaan u aragnaa inaysan raalli ka ahayn in waddanka nabadi ka dhalato oo doorasho la gaaro waayo doorasho la gaaray waxay dhalaysaa waa naqaanaayo waxay dhalaysaa in golihii baarlamaanka la doorto golihii baarlamaankuna ama xildhibaan shacabkuna xildhibaanadii ay doortaan madaxweyne madaxweynuhuna ra'iisul wasaare doorto dowlad halkaa ka soo baxo yacni xilligan hadda jira dowladdii bedeli lahayd ciddii calafu galaa soo noqotee laakiin in barnaamijda ay wax bannaan yihiin in laga gudbo oo dowlad la dhiso bay tahay in doorasho la aado marka ciddii hor istaagani taasay diidantahay anaguna taa ma taageerayno waxaan u arkaynaa inay qaswadayaal yihiin qodobkayga labaad waxa weeyaan heshiiskii guddoomiyihii aqalka sare ee cabdi xaashi iyo ku-xigeenkii ra'iisul wasaaraha mahad guule ay wada gaareen in ayada taas lagu heshiiyey la tixgeliyo waxaanu aad uga mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha inuu caddeeyey in doorashadaasi si dhaba oo daah furan ay u dhacayso haddii eebba yidhaahdo ayada ayaana rabnaa inay qaabka ayada loo abaarta la qaato oo aan la carqaladayn lana gacmo gacmayn heshiiska asaga ah doorashada way bilaabatay aqalka sare waxaan aad uga mahadcelinayaa dadkii ku dhiiraday inay bilaabaan oo madaxweynaha ama dowlad goboleedka Jubbaland ay bilowgii lahayd waxaan rabaa inaan si gaar ah barnaamijka Hirshabeelle madaxweyne Guudlaawe oo abaaray ee daaha furnaa ee xarigaa furanta ahaa cid alla ciddii soo musharaxo oo timid uu u sii daayey waxay taa muujinaysaa in qof walba muwaadin uu istaagi karo isagoon cabsi ka qabin in dad gaar ah ay u xirnaato taasna waan tixgelinaynaa ammaanta ayada ana waan soo jeedinaynaa waxaan kaloo rabaa inaan ku biiriyo barnaamijkan aada u socda beryahan dambe oo ah ikraam tahliil ikraam tahliil waa tusaale waxay u tahay muwaadin kasta oo dhib laga galo oo ka tirsanaya inuu madax dowladeed ama siyaasiyiin magac leh ay dhibka ka galeen inuu xaq u leeyahay inuu dacwo furto maxkamadda geeyo xaqiisa cidda uu ku tabayo haddii lagu helo eedaas inay maxkamaddu sharci tallaabo ka qaado haddii lagu waayana ay xorriyadiisa siiso laakiin muwaadin walba inuu xaq u leeyahay waxa uu tabayo ama cid ku tabaya inuu sheegan karo mas-uul kastaba ha noqdee oo sharcigu ka sarreeyo qof walba waa tixgelin gaara waana ku bogaadinayaa ra'iisul wasaaruhu meesha uu iska taagay arrinta ayada ah waxaa jira waa dhammaatay maxaliyaada xilkii dastuuriga ahaa ee ama madaxweynaha ama baarlamaanku waxaa keliya hadda hoggaanka haya waa xilgaarsiinta ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada sida dastuurka 103 uu caddaynayo marka waxaan soo jeedinaynaa wanaag bay tahay in doorasho la aado in ciddii calaf u galaahi lasoo doorto ay waxna doorato in arrinta ayada gacan lagu siiyo ra'iisul wasaaraha oo la garab istaago waxaan maqlaynaa beryahan dad u istaaga oo leh xal baan rabnaa iyo dad baan isku soo xeerinaynaa hawsha ha socoto doorashadu hawlna sideedaba laba shukaan maalaha baabuurku siduu hal isteerse u leeyahay
laba isteerso waa la suu qabsanaya marka xil gaarsiinta ra'iisul wasaaraha ayaa hawsha amniga iyo doorashada ee mas'uul ka ah in loo fududeeyo loona daayo inta uu hawsha ayada maadaama uusan asagu musharaxayn oo cadeeyay inuusan musharax ahayn oo tuhum uusan ku jirin meesha ayada ah in wax laga raadiyo ma mudna wuxuu mudan yahay in la garab istaago arinta ayada ah in la garab istaago ayaan soo jeedinaynaa waxaan rabaa kala rabaa inaan ka dardaarmo oo ka soo jeediyo barnaamijka waxaa golahaani ku dhawaaqay doorashadiisii horeba inuu qoriga xabadda ka saaray waxay soo gaaraysaa in dhalinyaro cusub oo aan waxa dagaal yahay aqoon u lahayn in ay qorigii dib xabadda ku ceshteen oo weliba ammaankii furteen marka waxaan leeyahay ammaanka xerta qorigeena xabadda ka saara taariikhdii 30 sano iyo ka badan wixii la soo maray dib u akhriya haddiidna soo gaarina waa yeelada idinka waaweyn waraysta nabad waxa lagu waayay dagaal laguma helo waan digaynaa waan ka digaynaa in dagaal cid wax ku raadiso iyadoo nabad la aadi karo barakacin bulshada Muqdisho uma baahnaayo Soomaaliya dhammaan waxay u baahan tahay in la badbaadiyo horumarkooda laga shaqeeyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu wa billaahi tawfiiq